xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo u ballansana ansixinta xeerka gariiqaanka guud ayaa ku tilmaamay mid ka hor imanaya qodobo ku jira dastuurka Soomaaliland, isla markaasina awood dheeriya u ah isagoo isku koobay, wuxuuna meesha ka saaray awoodihii sharci ee ay lahaayeen maxkamadaha dastuuriga, golayaasha sharci dejinta iyo weliba madaxweynaha, waxayna soo jeedinayaan in gebi ahaanba la laalo xeerka loona yeedho garyaqaanka guud su'aalana laga weydiiyo xeerkan. Shuruucda dastuurka ka hor imanaysaana waa xaaraan. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa muranka ugu badan ee sharci ninka sameeya weeyaan. Labadeenna gole waynu isku aakhira seegna. Maalin walba ninka waxaa ka taliya unconstitutionka waa isaga. Haddaynaan saa ka odhanayn maxkamad aan taagno, anigu sabab loo yidhaa ninkaa xeerka loo samaynayaa loo ansixinayaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan xurhaanado inuu dilo. 15 intaan isku urursanno aakhira aan geyno. Haddaan iyad bal isdul taago xeerka garyaqaanka guud, horta xeer waxaa loo sameeyaa hay-ad ama sharci ama commission, laakiin xeer qof iyo laba loo sameeyo waa iko. Qodobka labaad waxa uu ka hor imanayaa dastuurka qodobada ah kow. Qodobka 70-aad ee dastuurka qaranka wuxuu dhigayaa dhismaha dowladeed waa 3 tiir: waaxda fulinta, waaxda garsoorka, iyo waaxda xeer dejinta. Bal isagu ma tiir afraad baa? Waa isweydiin. Ha, waa su'aal. Ma tiir afraadoo ka gooniya? Waxaan leeyahay dastuurku ka hor imanaya. Waxaan soo jeedin lahaa anigu in xeerka sidiisa laynagaga celiyo nuxur ahaan iyo macno ahaanba, waxaan leeyahay mid soconaya maaha. Xeerkan garyaqaanka guud ee xeer lambar 89/2019 markii aan soo akhriyay anigu, xeerkani wuxuu ka hor imanayaa xeerar badan oo dalka u yaalla. Marka anigu soo koobaya, waxaan soo jeedinayaa xeerkan maadaama uu aad moodo inuu hay-ado badan uu faragelinayo in gebi ahaantiiba xeerkan la laalo. Bahalkani wuxuu eeg yahay xeer qof quri soo toshay ama qof qori samaystay. Waxa weeye halkan wuxuu ku soo qortay qodobka 38-aad ee dastuurka. Qodobka 38-aad ee dastuurkuna xeerarka dalka wuxuu u gaar yeelay baarlamaanka oo ka kooban 2 gole. Isaguna halkan buu ku samaysto, isagaa isdhex dhigto, isagaa ku shaqaynaya. Qodobka 38-aad ee dastuurka 70-aad waxa ay wuxuu ka hor imanayaa oo uu si cad uga hor imanayaa dastuurka iyo xeerarkii dalka ee hore u shaqaynayay. Waxaanu doonayaa awoodo badan oo ay ama baarlamaanku lahaayeen ama ay maxkamaduhu lahaayeen in isagu qaato. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu xeerkan xor ahaan u laalo oo isagu waxa uu shaqadiisu tahay oo ah inuu la taliyo madaxweyne ahaado oo aanu xeer u gaara samaysan. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Mudane Salebaan Maxamuud Aadan oo shirgudoominayay golahaasi ayaa ganafka ku dhuftay soo jeedinta xildhibaanada ee ahayd in la laalo xeerkani, wuxuuna sheegay in la hakinayo xeerkan balse guddi loo saari doono golaha guurtida ka tirsan, kuwaasoo qodobo ka mid ah wax ka beddel ku sameynaya. Waxaynu yeelaynaa bal hadhowta wixii aynu go'aansanaba waa halkeedii guddaynu u saaraynaa soo dirsa hoos ugu foorarsada ka dhirga talaynugu soo ceshaa taasaynu aba ku diidnaa. Ama markaa waxaad ugu mahadsantihiin rag badan oo soo akhriyayna waridaaya, rag badan oo soo akhriyayna waa jiraan. Hadda anaa wataan moodaya hadal aynu guddaynu u saaraynaa ka baaraan degta talanaynu ugu soo celisa markaasaynu waxaynu ka yeelayno go'aansanayna. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Xamse Cawke, Aerial TV, gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland.
adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo e-dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.